كل ونسم حتى لو 40 دسم أنا جوا عن عايز كيلات أنا برضو برضو فوق دور كروما حتى نتقن دور كل وقت حلوا أنا هذا بعد ما كسر ما عليه ولا سوق قوي ده راشينا أول قرشي شعب برك عيال آه وكل خان قبل كجذو وزير بحجان كوزارة دكاشان لقى أو أيضا وجديه ما لحظة ما مولا بقار والقضاءنا كتر سنو زارة عفمات كل مدوك أو توبر لغو فري قال كعيو قوسس دنجر آه أو كل خان كسمايو أو دل بدي إن جرجال لقرسيو يحولون إذا قبل كبكار ويسوق جهد بيل الآن بحسن أنت سوى قات ملا قد بدر قدر كل ورك جعاو يودي الجرو كلن كحلبان هذا بعثمان كفضل كصومالي هيا لقصو قبقبي مقالة مقدوشة عاصمة دار وحانا إلى فلانكيد دون عمر يوسف وبربر كيكي تاغن هردا وقت كيف سادت كم قلي سن بارمان كيف تدر وكيف سما هذه هي سبت دي رسول دافي وحو هري بو يسبح عن كاس أي دليان قاد كم ده حلو عنا ذا بارمان كيف تدر وكيف سما هذه كلهم كي ما أنت أيو خبص ومسيد رسميا وحال نقول أن سعي فضبك كم ده فضب ياشا بس وحال نقول فاهنا عمر يوسف وبربر كيكي تاغن زكريا دو ما سنت هاي كلن كحلب أنا البرلمان كصومالي وح وصوب الأوضي مالن تسيتي هاي تسيدان وده أوجين بوق يو صباح نهاري درتي سأيو أباغضي وأجندها كلن كاسلوجا لأن وحها حالة كوفيد سجالي وطبعا ويسوق اللي بعتوين بدن كوها يبو دهام بصومالية قالهانا ما مول قبل ديدا قاركود هبا أقوب النات ما مول قبل كبنادر وزارة عفمات كإن بدن أيكس وصارتو وربيحنت مال الله sidaas oo kale kulanka waa la soo xiray gudoomiye baarlamaanka waxa uu sheegay kulanka markaas uu xiran yahay maalin dambana la isugu soo laaban doono isla maalintii axad ahayd ee ku xigtay maalinta sabtida waxa la soo saaray war ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo xilibanada loogu sheegay in kulanka uu jiro isla maalintii isniinta la qaban doono oo la isugu tagi doono maalintii isniinta ahayd ee isbuucaan aynu ku gudu jirnay xilibanada isla habeenkii isniinta ahayd waxa soo baxay war markaas ku aadan in kulanka baarlamaanka uu baaqday kaas inta aan la soo saarin warkaas waxa jiray xilibanada buuq sameeyay oo iyagu gaaray ilaa 15 xiliban in warqad laga soo saaray oo waliba gudiga xirwasaadka baarlamaanka ay warqad soo saareen kaasi oo gabi ahaanba lagu mamnuucay in ay ka soo qayb galaan ilaa 15 xiliban oo kulamada baarlamaanka sida la sheego warqad lagu sheeciyay buuq uu hareeray waliba buuqas xilibanada ka ciyeen gabi ahaanba laga mamnuucay in kulamada baarlamaanka ay ka soo qayb galaan sababaha uu u baaqday oo maalintaas loo baajiyay maalintii isniinta ahayd kulanka lagu balansanaa lama sheegin oo lama shaacinin maalinta arbaca ah oo ugu dambeyn la soo gabagabeeyay kulanka ayaa iyadu waxaa looga hadlay ilaa iyo 3 markaas ajende oo kala ahaa caabuqa covid 19 oo si toos ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wasiirkeeda wasiir Fawziya Abikar Nuur markaas ay goobjoog ka ahayd baarlamaanka oo ay horgeysay warbixin markaas ka hadlaysa caabuqa covid 19 waxaana wasaaraddu ay sheegtay in xaaladda ay ka sii dareyso ay jiraan dad fara badan oo caabuq u soo ridinayo oo sidaas oo kale loo baahan yahay inay taxadaraan ummada Soomaaliyeed gabi ahaanba waliba si khaas ah waxa ay ku boorisay dadka ku jira dawladda gaar ahaan xilibanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ay sheegtay in dadka qaar oo xitaa cudurkaas uu ku dhacay in qaarkood ay qarsadeen hase yeeshee qodobka labaad waxa uu ahaa majindaha labaad oo codeynta laba xubnood oo kamid ah amaba kamid noqonaya gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha xilibanadu waa ay meel mariyeen ka ugu dambeeyay saddexaad waxa uu ahaa oo codeynta sharciga qaxootiga oo markaas in badan oo kamid ah wadamada caalamka ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaaliyeed Zakariya waxaa jiray warar soo baxayay oo maanta ilaa iyo caawa soo gaaray kaasi oo ahaa in xilibanadii laga mamnuucay kulamada oo iyagu dhowr iyo 10 xiliban ahaa ay doonayeen in kulanka ka qayb galaan oo waliba baabuurtoodii iyagu ay la soo baxeen iyagoo baarlamaanka ku wajahan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya subaxnimadii hore saakay iyagu wadooyinka qaar xiray oo waliba gaar ahaan kuwa madaxtooyada laga galo oo iyagu saaran kuwa baarlamaanka laga galo gabi ahaanba dhigay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan warar soo baxay oo markaas sheegayay ayaa waxa ay ku soo warramayeen in xilibanada qaarkood ay isu diyaarinayeen baarlamaanka tagaan balse ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay soo celiyeen sidaasina kulankii uu ku dhacay waxaa jira kulamo kala duwan oo iyadu laga cabsii qabay in kulanka baarlamaanka oo maanta la horgeeyay saddexdaas ajende in waxyaabo ka baxsan looga hadlo sida muddo kororsi oo ay damacsanaayeen xilibanadu taasi oo ay xilibanada mucaaradka sheegeen in muddo kororsigaas ay damacsan yihiin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubnaha taageersan dowladda balse maysan noqon kulankiina waxa uu kusoo dhammaaday si caadi ah
oo baarlamaankiina saddexdi ajende ee la horgeeyay ay qaar kood u kala codeeyeen halka kuwa kalena ay si weyn uga doodeen waliba COVID-19ka. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada caawa lagu fadhiyo gudoomiye Mas'uud in uu warqad uu dib ugu soo celinayo uu qori doono. Wararkaas lama xaqiijin karo sababtoo ah horey waxaa jiray warqad sida markaas ku cad xeer hoosaadka warqadii la soo saaray 15 xildhibaan ahaa in gabadha maanta ay ka qayb gelin oo waliba baarlamaankii maanta aysan ka qayb gelin uma maleynayo marka in kulamada soo socda sidaas oo kale ay uga qayb galaan maadaama gudoomiyuhu uu sheegay inay jabiyeen qodob dastuuri ah oo baarlamaanka sheegay in xildhibaanka uusan sameynin wax markaas fooda in ajendaha la horkeen baarlamaanka xilligaas qof walba fikir uu leeyahay fikirkiisa uu ka dhiibto balse waxaan markaas iyadu warar hoose uu la helay way jiraan ma la xaqiijin karo wax la xaqiijin karo maaha. Balse weyna kulamada xigaan la isdhihi karaa 15-kaasi waa kasoo horgaleen. Waa laga yaabaa haddii ay dhacdo in mar kale xildhibaanadu ay iyagu gartaan in ay kasoo laabtaan qaladka ay galeen amaahan xeer hoosaadka wax uu qabo oo sida caadiyan waxa uu qabaa in haddii xildhibaanka laga mamnuuco in mataqaanaa sharaac waa shuruucda kale ee looga baahan yahay inuu soo maro kadibna baarlamaanka sidaas uu ku fasaxan yahay. حتى حلوان دور باجرة ساكي لغا اللي يريد أفافك إن مدح دويلة سفيعة ساكي بلا هدي سن جون علم دا أمنيقا إن ورقيا بإن قدها أولا وحول بصورة قل إلين هوري وحو أشياء جان شير جرايد وعي قبتين وولي بوربانتا سوغو يرين إن أي كقيب قلين يعني حتى كولان كي سنين تاها أو كلا كمي دها إن حلبانا دا قار أو يو كلا مدى لغا ممنوع أي أي شيء جان in birito wixii dhacaba ay ka qayb gali doonaan wax alaal wixii dhacana ay mas'uuliyadooda kor ka saaran tahay madaxda dawladda oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka lamana rajeynayo hadii iyagu aysan joogi lahayn ciidamada amaanka inay si toos u galaan waa ay dhici lahayd ciidamada amniga daraadeed ay barako ugu joogeen sida aan rajeynayo haa kaasi wuxuu ahaa Cumar Yuusuf oo la warmariyay xaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha shacabka shaqadii maalmahan ba ka taagnayd deeq raashin ah ayaa la gaarsiiyay shacab barka ayaal ah oo ku dhaqan gobolka Gedo warbixintani sagal siman waxa inoo sii dheereyso deeq raashin ah oo ay isku ururiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la gaarsiiyay degmada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo waxaana lagu wareejiyay gudiga Garbahaaray ee gobolkaasi Gedo raashinkan ayaa la gaarsiin doonaa dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan degmada Garbahaaray ee gobolkaasi kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya meelo badan oo ka mid ah Garbahaaray waxaana socday dadaallo lagu doonayo in lagu caabiyo dadkaasi Cabdiyare Garbaroor oo ah afhayeenka golaha loo dhan yahay ee Jubaland ayaa warbaahinta u faahfaahiyay halka ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan deeqdan aadna soo gaarayna inay jiraan waa maalinta koowaad maanta waa ugu mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed oo u soo gurmaday walaalahooda dhiban oo ku nool deegaanka Garbahaar iyo barakacayaasha waa u mahadcelinaynaa aadna waxaan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhibaatooyinka jira oo gobolka abaaraha iyo biidaaminta iyo qaybaha kale ee maxay ahayd koronaha iyo cudurrada jira cid kasta oo ugu soo gurmadaysana waa u mahadcelinaynaa waana ugu baaqaynaa in gurmad intaa ka badan dadkan lala soo gaaro waa u baahan yahay dad gurmad u baahan waa u mahadcelinaynaa qolada soo dirtay wax ka badan waa ka rajaynaynaa waxaa la gaarsiin doonaa barakacayaasha iyo curyaaminta labadaas qolada taariikhad waa hadda gargaarkan wixii kale maxay ahayd in dhibana oo soo baxa waa la arkay laakiin taariikhadka uu leeyahay gurmadkani waa barakacayaasha iyo dadka naafada qolaha soo diray magacyadooda dadka soo diray dadka soo diray waa dad Soomaaliyeed oo sadaqo la soo baxay maxay ahayd hay'ad gaar oo hadda aan leenahay hay'ad hibla soo dirtay ma lahan laakiin dad Soomaaliyeed oo macruuf aan la nahay baan codsanay ayaga noo soo diray oo noogu soo gurmaday hay'ada nooga soo qaaday sagal siman raadiyaha iyo telefishinka City Johar wasiirku xagalka wasaaradda gaashaandhiga ayaa eedan u jeeday qaar ka mid ah maamulka goboleedyada dalka warbixintan Cumar Yuusuf ha inoo eego xildhibaan ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Fataax Qaasim oo warbaahinta kula hadlay hoolka baarlamaanka ayaa sheegay in dhibaatada dalka ay ka talinayaan qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka xildhibaanka ayaa sheegay in la wada saxiixay heshiisyo dhowr ah oo ay wada saxiixeen dhammaan madaxda maamulada dalka iyo madaxda qaranka si loo aado doorasho balse ay cilad ka keeneen madaxda qaar sida uu sheegay
وحانا انتاسي وسير راعيي ان لو باهن يحي ان واخ ولبا او علد كتيمادو لو باهن يحي ان لغا ودا هادلو بلسي تاسي مرنوا ايسن دحين waxaan rabaa afar sano hadaan ku fariyana ka kaco walaalkeyga kale inuu ila tartamo haduu ilaahay igu wuxuu aha saacidana oo aan ku soo noqdo inaan ku soo noqdo meesha aan ka wato hadaan ku soo noqon waayna jaamacad waxa waaye ama macalin ka noqdo ama muassasa kale dawlad aan ka shaqeeyo ama xilal kale aan helo ama ilaahow qar aan ku dhaxgalo magaaladeedan muqdisho aan ku dhashay ku barbaaro laakiin horena uma soconeyno gadaalna uma soconeyno wax sax ah ma fiiri september ka soo bilaaw up to now waxaa laga laayay wixii lagu heshiiyay waxa waaye hal fulu mana rabo inaan jiro raas gareeyo dawlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa waaye wataan madaxweynaha markay u yimaadaan waayaha uu leeyahay garowa ugu dambeysay shirki heritage ay qabanayeen wixii ka soo baxay waa la ogteen madaxweyne qorqoorka kaalinta uu qaatay madaxweyne lafta garanka kaalinta uu qaatay madaxda kale maamul goboleedyada wax kastoo dawladda loo keenay federaalka loo keeno gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax buuq ah waxa waaye kama jiro waxaa la yiri yaan waxba la ansixinay hala la sugo horta ilaa ay 8 febraayo aan ka ridno muxuu ahaa waqtiga aan ka ridno madaxweynaha war haada haddii heshiiskii aad saxiixday ay cilada ka timid waxay leedahay in laga wada hadlo dadka waxay wax meel marin karaan markay wada hadlaan laakiin banaankan taagnaanaya ciidan la hadlaayo ma jirto waxaana ma soconayaan sharciga horena ma rabo kan aan saxiixana ma rabo 8 febraayo aan la sugno buuq dalkii ha galo madaxweynaha waxa waaye kalsoonis waqtigiisa dhamaado waqtigiisa wuxuusan ku dhammaanin waxaad saxiixdaad baarlamaankan ku qasabtaa waxa waaye baarlamaankii waxba u ansixiyay haddii tii laga soo gudbay hadda 16kii february 15kii 16kii february baydhowa la aaday ma annagaa ku qasabnay wasiirada haddeertaana maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendation ka bixinayo inay haddana saxiixaan haddana waxaa la yiri maya hala la sugo 19ka febraayo bal ilaahay idinku dhaarshay waxa maalinta 17ka 15kii 16ka febraayo ee saxiixan oo tanaasulka laga muujiyay oo gaar ahaan arinta gado iyo Soomaaliland laga muujiyay oo wax kastaba la yiri diyaar aan u nahay haddii 17ka ay maal lahaayeen oo 18ka la saxiixi lahaa ma 19ka waxa waayaan dalkan waxa waaye foodo iyo waxaan loo baxnay ka dhici lahaa waxaa la yiri aan u kaadin 19ka foodo ha ka dhacdo markaasaa 19kii markii xaalada aan loo baahneen oo laga baaqsan karay waxa waa ee dhaceen ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay 17 Septembarna kuma jirno 16ka Februarina kuma jirno oo recommendationka ama kala soo jeedintii guddigii farsamada baydhowna kuma jirno maxaa rabtaan waxaasna laga baxo hadda kow laga soo bilaabo hadda kow hadii laga soo bilaabo cidda ka soo bilaabayso waa la socotaan oo Falastiin iyo Israa'iil waxaa la yidhaahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado meesha la haystaa laga bilaabaa Falastiin 1948 wada hadal ay ku jirtay meela laga hadlayo xuduud 16-dii dagaalkii dhaca hadan xuduudii xuduud ka sokeysa laga hadlay 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlay 2006-dii xuduud ka dambeysa marka doorasho qof iyo cod laga hadlay waa lay gudbi 17 September kuma jirno 16 February kuma jirno ka dalka marka istaag ma la gelinaa ma iska taagnaana ma fowda waxa waa shacabkii lagu fiirsanaa marka waa in wada la qaada wadada la qaada waxa waa baarlamaanka baarlamaankan waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka in lagu kala baxo Umar Guux Raadiyaha UTV ga City Jowhar qoysas danyar ah oo ku dhaqan Kismaayo ayaa waxay dalbadeen in gargaar la gaarsiiyo warbixintan sagal siman xayno dheereeyso dadka danyarta ee ku nool kaamka Badr oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo ee dawladda goboleedka Jubaland ayaa waxa saameeyay nololeed ku yeeshay cudurka COVID-19 inkastoo loo sameeyay wacyigelin ku aadan sida looga hortago xanuunkan COVID-19 ayaa haddana waxa jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay uu ka mid yahay face mask ama afxirka gudoomiye ku xigeenka kaamka Badr Siidi Maxaaka Sambare ayaa sheegay in qoysaskan ay yihiin dad aanan haysan wax ay ku dabaraan wax ka baxsan nolol maalmeedkooda xaaladda oo soo laba kacleenta oo coronavirus marka anagoo ah gudoomiyaha ku xigeenka kaam Badr 1 aati aadaa dadku ugu wacgelina ugu sheegna xaaladda coronaviruska oo si iskala fogaashada iyo masmaskara xiritaankiisa dadkii oo meesha degan aad iyo aad ugu ay gelinaa qaar waa xirtaan qaarna waa iska diidan laakiin waxay xirtaa badan had waa iska jiraan hoogaa nafaqo dare iyo hajira malaria iyo waa jirta marka hadda qiryahan dambana waxa way waxaad saas wax u qabtay malaha kaamka
baahi badan aa taalla oo dad badan barakacna waa dul saaran yahay kaamka haddana xilli soon waaye marka waxaa u baahneen inaa hadda dadkii isdhexgalkii waa yaraaday dadkii haddaay dad murqmaal bay ahaayeen oo la kala shaqaysan jiri hadda cudurkan markay imaaday dadkii hoogaa waa la kala shakiyey shaqadii iyo wixii saas haddaay la shaqaysan jiri ma jiraan waaye dadkii guryihii ku soo noqdeen marka hay-adaha samafalka iyo dowladda jubbaland inaa wax u qabataan rabna dadka haddana xilli soon waaye sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jowhar ugu dambeyntii xoolaleyda ku dhaqan gobolka bakool ayaa waxaa soo food saartay biil aan baahsan warbixintan ha inoo soo koobo abuubar yare degmada xudur oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayna ku soo noqotay abaaraha mararka qaar ku dhufta deegaanada maamulada dalka ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa ciriiri dhanka ceelasha ah oo ay u soo waraabtagaan xoolo aad u fara badan oo ay geela ka mid yihiin qaar ka mid ah dadka dhaqda xoolaha geela ayaa sheegay in deegaano dhowr ah oo maamulka koonfur galbeed ka tirsan ay deganayeen ayna kaga soo barakaceen biyo yaraan ka jirta awgeed iyagoona sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin degmada xudur ee gobolka bakool halkaasi oo ay u sheegeen inay biyo u soo doonteen gaal laba jeer ka rugay waa baan ka ku rugay waa baan koobgeel ku rugay ma nuugayaan mle han musaafure guulahan gale marna sid ka yaraaday mudi hata sid ka dhe dho ay meelo dhoo ku ororay hata dheeraaday bay ku koreen baye hal guul ilama hamiga dhataa gale mudaasa eelkan kooya biyoon yaraado haya han baa yaraaday eelka baa goya wadan kulaelkaa jeer kaafkaasa jeer odur duurku dhuuro ee dabad haarka dhiidaa neefkudeed leeraa walaasa jiraa ya daan kale way buwaa waanta laba ubaka jiridaa abugeekii bahar iska deer maa waanta muduraasa maytanadan waa ka jirida ma daan saas weela ma jira maamulada dalka qaar oo ay ugu daran tahay maamulka jubbaland ayaa xilligan waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo sababtay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkaasi waxaana socda dadaalo ay wadaan madaxda dalka iyo hay-adaha ku lugta leh arrimaha gargaarka abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyaha iyo t v ga city magaalada jowhar warkii aad kala socoteen warbaahinta city waa geedtaa warka waxaa idinla socodsiina anigoo zikilo soo saaruhu waa cumar yuusuf kaamirada iyo farsamadu waa yuusuf abuubakar ibraahim intaanku ku mid doono warkan kiis xiga waa bahdi city oo idin leh isma dhaafno.